bilaaga caanka ah ee dhanka filimada Bollywoodka ee waddanka Hindiya Akshay Kumar oo wareysi gaar ah siiyay laanta af Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu ka warramay filimkiisa cusub ee Padman ee uu kaga hadlayo baahida loo qabo in dumarka dalka Hindiya ay helaan suufka xilliga caadada ay dumarka isticmaalaan iyo waliba waxa uu ka ogyahay Soomaalida daawato aflaantiisa iyo xaaladda guud ee Soomaaliya haddaba wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Caato ayaa waxa uu qadka telefoonka ee magaalada Mumbai ee dalka Hindiya kula xiriiray Akshay Kumar waxaana marka hore uu weydiiyey waxa uu ku dhaliyay inuu sameeyo filmkan Padman. When I tried to do a movie on toilet, the fact came that 52% of Indians don't have toilets in their house. They go outside. Markii aan isku dayay inaan film ka sameeyo musqulaha dalka Hindiya, xaqiiqdu waxa ay noqotay in 54% shacabka reer Hindiya aysan haysan musqulo ku filan. Bannaanada wadooyinka iyo xeebaha ee dadku ku saxaroodaan. Marka sidaas si la mid ah ayaa waxaan ogaaday in 54% dumarka waddanka Hindiya aysan isticmaalin suufka nadaafadda ee dumarka maxaa yeelay ma heli karaan qaarna maba awoodaanba inay helaan suufkaasi oo waxay adeegsadaan carrada dambaska iyo maryo wasaq ah waana xaqiiq jirta oo ay tahay inaan wax ka sameeyo sababta kale ee ugu weyn ee aan filimkan u sameeyey ayaa waxa ay tahay in dalkayga Hindiya aan ka dhigo dal adag dalkaana si uu u noqdo dal adag waa inaad heshaa dumar aad u adag haddii dumarka ay yihiin kuwo adag dalkaagana waxa uu noqonayaa mid adag Akshay Kumar maadaama dadku ay kaaga barteen aflaanta dagaalka ku salaysan amaba kuwa jacaylka dadka reer Hindiya iyo weliba caalamka markaad eegto sidee bay uga falceliyeen amaba ay u arkeen filmkan cusub ee Padman falcelinta dadweynaha 99% wanaag ayay ka sheegayaan halka 99% dadka aysan u arkin wax wanaagsan tusaale ahaan dadkayda twitterka waxaa ku arkay dad ii soo qoray oo leh Akshay Kumar maxaa kugu dhacay ma waxaad filim ka samaysay caadada dumarka waad caadaysan tahay waxayna ka mid tahay waxyaabaha dadka qaar ay ii soo diraan aniga wax dhiba uma arko balse qofkaasi maalin ayuu ogaan doonaa inuu khaldan yahay aad baan ugu farxsanahay inaan ku idhaahda xaaskiiga ayaa soo saartay filimkani caadada gabdhaha dalka Hindiya ceeb balse mar dhow oo muddo 2 sano gudahood ah waxaan ballan qaadayaa intaasi aysan noqon doonin wax ceeb ah waan garta marka Akshay arrimaha soomaalida haddii aan kaala hadlo soomaaliya iyo weliba deegaanada kale ee soomaalidu degan yihiin dadka aad bay u daawadaan aflaantaada oo loo turjumay luqadda afka soomaaliga waxna dadka qaar ay ku yaqaanaan magaca Mr. Bond marka arrintaasi maxaad ka ogtahay haddii aan sida cad ah kula hadlo runtii ma ogeyn in dadka soomaalida ay daawadaan aflaantayda marka hore waxaan leeyahay qof walba oo soomaali ah oo ii dhegaysanaya sanad wanaagsan xaaladda soomaaliya aad baan ugu wahayaa waana ku faraxsanahay in dadka soomaalida ah ay taageeraan oo ay daawadaan aflaanta hindiga soomaalidu waa dad aan aad u ixtiraamo waxaan rajaynayaa inaan imaado soomaaliya run ahaantii ma ogeyn taageerada ay hayaan soomaalida balse waad ku mahadsan tahay inaad ii sheegto waan gartay marka adigu ka shaqsi ahaan maxaad ka aaminsan tahay soomaaliya iyo dadka soomaalida ee daawada aflaantaada waxaan aaminsanahay in soomaaliya ay tahay dal muuqaal wanaagsan oo qurux badan fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dirto muuqaalo qurux badan oo ku saabsan soomaaliya aad baan u jeclaan lahaa inaan arko sawirada quruxda badan ee soomaaliya waxaan barta google ka daawanayay dhammaan sawirada soomaaliya ma malaysan kartid sida soomaaliya ay u qurux badan tahay marka laga eego xeebaha waxaa kaloon aad u xusuustaa in caasimaddu ay tahay muqdisho dalkaasi waa dal aad u qurux badan If I remember it was Mogadishu with the capital. How beautiful is your country? Akshay waxyaabaha inta badan ee dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah khatarta kaas oo wajahdo markaad samaynayso aflaanta actionka ama aflaanta ku salaysan dagaalka marka arrimahaasi maxaad inooga sheegi kartaa run ahaantii waan sameeyaa aflaan badan oo action ah balse inta aan filmka samayn waxaan sameeyaa taxadar aad u badan ugu dambeyntii marka maxaad jeclaan lahayd inaad u sheegto oo dadka soomaalida ay ku dhegaysanaya I would like to tell them first of all to come and watch Padman waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u sheego inay daawadaan filimka cusub ee Padman maxaa yeelay waa filim u wanaagsan caalamka dalkayga iyo Soomaalida waxaa kale oo aan jeclaan lahaa inaan u sheego in caadada dumarka ay tahay wax dabiici ah waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed u sheegayaa inay ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan
والدين توضا دارهان ويوينك كاسي وحاو هاجي لاغا عان كاي دانكا فيلمة بوليوود كاي ودانكا هندي اكشيك.